hayahaytan arrimahaas dawladda Mareykanka ay ka hadleen marka waa ku soo dhaweynaya dawladda Mareykanka maadaama laga leeyahay Facebook-ga Mareykan waxaan ka codsanayna dawladda Mareykanka iyo FBI-da Mareykanka iyo UN-ka iyo Amni International Security-ka ama waxaan ka hadlayaa maxay hayteen dadka maxay hayteen FBI-da ama maxay hayteen askarta dharcadka ah ama waxaan ka hadlayaa RCMP-da waxaan ka hadlayaa waa in kampaniga Mareykanka ee laga leeyahay maxay hayteen Facebook-ka waa in dadka soo galaya ama opinion-kooda ka hadlaya waa in aanan Facebook-ka laga xirin waa in aanan trade lagu sameynin waa in aanan laaf laga daynin waa in aan loogu dhaaranin waa in aan Facebook-ka maxay hayteen laga baloogareynin oo laga jabsanin waa in lagu dhibaateynin waa in qof walba opinion-kiisa ra'yigiisa wuxuu rabo inuu ka hadlo waayo dadka ay tamahayo life ku soo galaya qofka trade ku sameynaya ama dhahaya waa ku dilahaya ama dhahaya u dhaaranaya ama aflagaadeynaya ama shaqsiyadooda wax uga dhimahaya waxaan ka codsanahayaa kampaniga Facebook-ga ah inuu dadka ka baloogareeyo Facebook-ka ka xiro kampaniga Facebook-ga ee laga leeyahay Mareykanka markay waxa weeye meesha waxbaa la isdhaafsanhayaa fikrad baa la isdhaafsanhayaa dalkaaga waxa ka jira shacabkaaga la qaybsanaysa ayadoona aflagaati jirin ayadoona dhaar jirin ayadoona caay jirin ayadoo dhibaato kale jirin marka waxa weeye dokumentiyadeena marka idin siinayno kampaniga Facebook-ga ama baasaboorkeena ama dhalashadeena ama adreskayga ama taleefankayga waxaan kuu siinayaa inaad isave garaysid bullying-ka dadkaygu sameynaya ama Facebook-ka jabsanahaya waa inaad xorriyadeena noogu ogolaataan Facebook-ka qof kasta oo waddankiisa ka hadlaya community-kiisa saving-kiisa aday kugu xiran yahay ninka Facebook-ka iska leh ee Mareykanka laga leeyahay ee kampaniga waa inaad protection siisa dadka life-ka soo galahaya ee ka hadlahaya waxyaalaha dantooda ama maxay ahaayeen siyaasadooda ama dadkooda iyo shacabkooda wax u sheegaya ama ra'yi dhaafsanahaya inaanan lagu dhibaateynin oon xor annaga ula macaamiloonno shacabiyadeenna ama communitykeena Soomaaliya wixii jira inaan la qaybsanno marka waxaan ka codsanayaa kampaniga maxay ahaayeen Mareykanka ee soo saaray inaana lagu dhibaateenin shacabiyadda Facebook-ga soo gala oo life-ka soo gala inaana dhibaato loogu geysan haytis qabiil ama loogu dhaaranin ama lagu aflagaadeen ama shaqsiyadeeda wax loogu dhibin marka waxaan leeyahay Mareykanka kampaniga Mareykanka leeyahay sharciyada Facebook-ga waa inuu wax ka bedelaa waa inaana lagu dhibaateen dhibaato badan baan ka tabanaynaa Facebook-ga aflagaato badan caay badan haytis badan dhaar badan maxay trade-na lagu sameeyo poolina lagu sameeyo Facebook-kana laga jabsado magacyadana laga soo galo na lagu aflagaadeeyo na lagu dhibaateeyo waxaa kaa codsanayaa kampaniga ninka iskale magiciisa waxaa la yidhaahdaa waa soo ogaaday ninka kampaniga iskale magiciisa waxaa la yidhaahdaa Zuckerberg Marco magiciisa kowga ah ee ugu horeeya oo first name-kiisa waa Marco Zuckerberg waa kaa codsanayaa kampanigaaga Facebook-ga waa inaad sukuurad ku samaysaa waa inaad taleefanada qofka taleefanadeenni waa haysataa waa in qofka Facebook-ka jabsanahaya waa in aad ka stop garaysaa emailadeenna inay qaadaan ay nagu jabsadaan waa inaad kood nooga dhigtaan taleefanadeenna please waa kaa codsanayaa taas waxa weeye waa codsi aan ka codsanayo kampaniga Facebook-ga markay dhibaato badan baa ku qabnaa Facebook-ka taa waa mid waa in protection lala siiya waa in dugumiitigeena aan kuu dhibnay seef kuu noqda waa inaan Facebook-geena la jabsan waa ina lagu dhibaateynin waa ina lagu harasgaraynin waa ina lagu aflagaadeynin waa inaan shaqsiyadeena wax loogu dhimin waa in aan xor ugu hadalnaa waxaan ku hadlayno please waxaan ka hadlayaa kampaniga Mareykanka laga leeyahay Facebook-ka inuu protection siiyo dadka life-ka ka soo gala dadka ka hadla Facebook-ka community-kooda wixii jira la qaybsanahaya waa inaad more protection siisaa waa in dadka aflagaadeynahaya dadka caayahayana waa inaad Facebook-ka ka xirtaan waa inaad la socotaan dhaqdhaqaaqa Facebook-ka waa inaad la socotaan dadka haytiska waa inaad la socotaan Facebook-keena haddii la jabsado waa inaad security-keena noo soo celisaa not email-keena inaad ku xirtaan waa in taleefanadeena ku xirtaan
ilaa qof walba waddan buu degan yahay taleefan buu leeyahay kood bu nambar buu leeyahay dalkuu degan yahay maxay ahayte kood nambarkiisa ku qoran waa in taleefanadeenna kood nooga dhigtaa ugu xirtaa wain taleefanada waa inaanalaga jabsan facebooka taasaan ka codsanhayaa kambaniga facebooka waa idin dhegaysiinhayaa gabadha ka hadlaysa waa idin dhegaysiinhayaa haytiska ka socda facebooka waa idin dhegaysiinhayaa waa ugu mahadcelinayaa dowladda maraykanka maasha allah waa ugu mahadcelinayaa aad baad u mahadsan tihiin maaragtay protectionka aadna siinaysaan in facebooka na lagu dhibaateynin ama nalaga jabsan ama na lagu dhibaateynin aad baad ugu mahadsan tihiin arrimaha aad ka wadaan shaqada facebooka kambaniga facebooka iska leh shaqada aad kula wataan f b i-da maraykanka aad baad u mahadsan tihiin dowladda maraykanka aad baad ugu mahadsan tihiin haddaa idin dhegaysiinayaa dhegaysta dhegaysta waa runta idin sheegaa wixii jira waa inaa idinla qaybsadaa gabadha ka hadlaysa facebook anaa idin dhegaysiinayso waa kana anaa idin siiro facebook yes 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 anaa idin dhegaysiinaya sida dhegaysta dhibaataa naga haysta facebook saan rabna uma hadli karno moryaan baa kusoo xalshaqaftay way jabsanayaan facebookeenni dadkay ka caayahayaan annagii bayna aflagaadaynahayaan waynoo hanjabahayaan waan ugu aflagaadaynayaan shaqsiyadeena meel uga dhacayaan marka waa inaan dowladda maraykanka iyo f b i-ga iyo international community securityka waa inaan la hadalnaa u n-ka waa inaan la hadalnaa waa inaan la hadalnaa waa in protection la siiyaa dadkeenna maxay ahayte life ka soo gala facebooka loogu dhibaatay isuga anaa idin shiida anaa idin shiidahay gabadha hadlaysa anaa idin shiidahay dhegaysta soomaaliyeed dhegaysta anaa idin shiidahay aad baan ugu faraxsanahay waan ugu tahniyeynahayaa dowladda maraykanka protectionka ay ku jiraan iyo howlaha facebooka ka socda isuga isuga arrin importana maanta usoo galay arrinta badda inaan ka hadlo iyo arrinta ka socota maxay ahayteen iyo arrinta ka socota gelinka shanaad dadka lagu xasuuqahayo candhuufo lagu xasuuqahayo neef ku cishe ee gelinka shanaad cagjar uu ka wado dadka iyo gabdhaha lagu kufsanahayo arrintaasna waan ka hadlaya somalilandna waan ka hadlahayaa waxa ku kalifay waa kana dhegaysta gabadhaan dhegaysta dhegaysta soomaaliya Explosive new allegations this morning from a Facebook whistleblower. Facebook over and over again has shown it chooses profit over safety. Frances Haugen, a former Facebook employee, coming forward publicly for the first time on 60 Minutes. She says after the 2020 election, but before the January 6th riot at the Capitol, Facebook turned off internal safety settings meant to combat the spread of dangerous misinformation. Some of the rioters used Facebook and other social media networks to rally support for the insurrection. As soon as the election was over, they turned them back off, or they changed the settings back to what they were before to prioritize growth over safety. And that really feels like a betrayal of democracy to me. Haugen, armed with tens of thousands of documents from when she worked at the company, points to a 2018 change to Facebook's algorithm, which determines what specific content shows up on your feed. She says since more people click on posts that make them angry, the algorithm incentivizes hateful and divisive content. Facebook has realized that if they change the algorithm to be safer, people will spend less time on the site, they'll click on less ads, they'll make less money. Facebook now launching an intense defense. A sweeping assertion that the violence that happened on January the 6th can be explained by social media is a woeful simplification of the much wider divisions in society. An internal Facebook memo obtained by NBC News says while the company rolled back some of its emergency measures after the 2020 election, it kept others in place. And a company spokesperson says to suggest we encourage bad content and do nothing is just not true. Since 2016, we've spent $13 billion on safety and security. We have 40,000 people working on safety and security. And I've seen the constant iteration on product and improvements that we've made along the way.
Haugen has filed a whistleblower complaint with the SEC, and she will testify in front of senators at a hearing here tomorrow. She says she hopes to encourage new, tougher regulations on Facebook. Savannah? Holly Jackson, thank you very much. Okay. Hey, thanks for watching our YouTube channel. Find your favorite recipes, celebrity interviews, uplifting stories, shop our favorite deals, and so much more with the Today app. Download it now. Wakasa. Wa Facebook protection. Ahaata lagu jira Facebook in protection of kasta aan lagu dhibaateenin. Ama hacker lagu sameeynin, ama lagu baadar kareynin, ama trade lagu sameeynin, ama lagu dhaaranin, ama shaqsiyadiisa wax ugu dhiman lagu sameeynin. Ama Facebook laga xiranin Moriana soo gashay dadan dhaqan lahayn soo galay qofka opinionkiisa iyo ra'yigiisa ka hadlahayo xorbu u yahay adigu macay kuma raafligaadeen maadaama jirnahay cudur qabiil nagu dhacay oo dad qabno dadka iska caayeeno qofka ra'yigiisa aad trade ku sameeyneysid ama lacag ku soo bixineysid in shaqsiyadiisa wax loogu dhimo ama loogu dhaaranahayo weeye waxyaalaha ka cusanayno Facebook-ga ninka iska leh kambaniga laga leeyahay Facebook-ga may garatay taasi waxaan ka codsanaynaa inay adkeeyaan sukuuradka Facebook-ga inay dadka xun la socdaan inay ka warhayaan may garatay human rights-ka wajka waa inay ka warhayaan dadka xun oo sida xun oo ugu la dhaqmaya Facebook-ga oo ku dhibaateynaya shacabiyadda Soomaaliyeed ama any community ku dhibaateynayaan waa in aad si fiican ula socotaan waa in Facebook ee protection noo sameysaan waa in taleefannadeena protection nooga dhigtaan not email-ladeena inaa protection ka dhigtaan taasina waxaan leeyahay kambaniga Mareykanka laga leeyahay Facebook-ga protection baan ka codsanayna inay protection na siiyaan taasi waa tii Mareykanka thank you very much waa idin waan idinku soo dhaweynayaa soo dhawaada walaalahayga Soomaaliya waa idin salaamay 14,000 idinku salaamay maanta waxaan u tahniyeynayaa waa maalintii calankeenna Soomaaliyeed ee hindisaha lagu hindisay 12 Oktoobar waxaa leeyahay 1954 haddaan khaldanahayna way soo qori kartaa maxay ahayteen hambalyaan leenahay hambalyaan leenahay calankeenaan buluga waa jecelnahay waan ku xaragoonaa waa ku faanaa caalamka adduunku suran yahay hambalyaan leeyahay maanta waa maalintiisii la hindisay 12 Oktoobar taasi waa mid waxaan rabaa Soomaaliyeey inaan idin kala hadlo arintii badda yes arintaa u soo galay waxa weeye waa arintii badda waxaan rabaa Soomaaliya ay arinta badda in kala hadlaan marka waxaan u fiirsan waayay ama idin dhageysan waayay aan dhaqso ugu soo galay inaa idin la qaybsado shacabiyadeena Soomaaliyeed ee very confused ku ah ee la khiyaamahayo ee tuugo u heshiisay ee iska dhigayaan wadaniyiin ah inaa idin ka jaahil bixiyo sidee wax u jiraan badan Soomaaliyeed waxay iska leh Soomaaliya waa 3,300 waay kilomitir miya hektar miya ma garanay waa 3,300 waxay iska leh Soomaaliya Kenya bad shaqo kuma lahan waxaan idiin sheegayaa marka su'aal baan idin weydiinayaa Soomaaliyeed si clear aan idinku weydiinayaa gurigaagaan kugu soo galay adaa iska leh gurigaagaan kugu qabsaday waxaan ku dhahay gurigaan anaa iska leh ama taleefankaygan ayaad igu la dhagtay anigaa iska leh waxaa igu tiray taleefankan anaa iska leh dhegaysta aniga wixii aniga aan leeyahay oo qof kale igula dhegay ama gurigayga uu yiri anigaa iska leh aan deganahay ma anaa maxkamadda tegahaya oo awnarki ahaa oo guriga lahaa mise qofka igula dhegan baa maxkamadda tegahaya ii soo qora Soomaaliyeed qofka gurigayga soo galay oo yiri anaa iska leh anigana aan leeyahay ee igu qabsaday yaa maxkamadda tegahaya ma qofka igu qabsaday oo gurigayga igu soo galay tegaya mise anigoo gurigayga lahaa ama taleefankayga lahaa miyaa tegaya maxkamad oo dacwad qabsanaya su'aashaasaa rabaa Soomaaliya inaan weydiiyo wax clear idin sheega confuse badan baa idinku jira
kulli waa wada tuugo waxay u yimaadeen raggaan oo dhan inay xaraashtaan blog u xaraashtaan meelaha batroolka ku jira ee badda shacabka soomaaliyeed. Isoo qora guriga ma anigaa maxkamadda geynhaya mise qofka gurigayga igu qabsaday baa maxkamadda geynhaya? Isoo qora su-aasha idin weydiinaya. Yaa maxkamadda tegaya? Ma qofka guriga iska leh baa maxkamadda tegaya mise qofka yiri anigaa iska leh qofka kaloo guriga aan lahayn ku qabsadaa maxkamadda tegaya? Kaasaa raba inaa idin sheego marka. Yaa qabsanaya? Qofka igu qabsaday, thank you for much. Maxkamaddan geesmadeeda, maxkamaddan waxay u geeyeen Fawziyo, waxay ahayd wasiirka arrimaha dibadda. Waxay tiri maxkamadda anaa soo dhiilgareeyey. Maxkamadda anigaa geynhayay. Anaa u tegahayay professor miyaa mise dictor muna miyaa gabadhii maxkamadda la shaqaynaysa. Xasan Shiikh baa geeyey maxkamadda. Dhegayso. Marka badda yaa iska leh? Ma adaa iska leh mise Kenya iska leh? Ma Soomaali baa iska leh mise Kenya iska leh? Iga jawaaba. Badda yaa iska leh? Qofka inuu dacwada tago oo dacwoodo waa ayo. Ma Kenya iska leh mise Soomaali baa iska leh? Isoo qora Soomaaliyeed. Okay. Isoo qora barki aqligiinaa rabaa inaan idin darsiiyo khiyaamadan iligu hayo, bacaadkan ili dhiibi hayo, wadaniga laysaga kiindhiga hayo, tuugga isaga kiindhiga hayo, kursi inuu ku raasado uu wadani yahay ayaan rabaa. Badda maxkamadeeda ma adoo jaalla Soomaaliya tegaya mise Kenyaa tegaysoo kugula dhegan baddaada? Yaa iskale badda? Yaa qaaradiisa ku jirtaa? Yaa soonkiisa badda uu xiran yahay? Yaa iska leh? Yaa maxkamadda tegayo ahayd inuu ku dacweeyo? In sheega. Isoo qora ma Kenyay ahayd dacwadda inay aado mise Soomaaliyay tahay inay tagto dacwadda? Yaa badda iska leh? Badda laysku haysto? Yaa iska leh? Soomaaliya. Okay. Yaa dacwada rabay inay marka yaa loogu talagalay oo sharciyan tahay dacwada inay geysato marka? Ma adigoo gurigaaga iska leeyaha maxkamad tegahaya mise qofka kugu haysta Kenya inay dacwada furatay ahayd? Waa su-aaltaas aydin weydiinaya. Waxay ahayd Kenya inay tagto dacwada. Baddaadaa iska leh. Disbuud ma geli karto, layskuma qabsan karto. Xuduudkaagay badda ku taallaa, xuduudkaagay badda soo gashay Kenya. Kismaayo iyo Jubbaland yaa iskale? Maadaa iskale mise Kenya iskale? Ii sheega, Kismaayo Jubbaland ma Kenya iskale mise Soomaali baa iskale? Hadday Kenya kugu qabsato ku tiraada anaa iska leh, adiga maa maxkamad tegaayo mise waa inay ayada tagto? Waa inay Kenya tagto waay. Barkee dhulkaaga adaa iska leh? Xuduudkaaga adaa iska leh? Baddaada adaa iska leh? Thank you. Dhegayso, Kenya waa inay maxkamad tagtaa ay kugu qabsataa. Laakiin adiga maxkamad ma tegi kartid. Laakiin adigoo dhul kale markaa maxkamad tegtid, minus dhulkan aniga ma lihi waa dispute. Waxaa iskale Kenya iskale. Marka adigii ayaa dacwoonahaya oo dhulkii lahaa. May gartay? Marka khiyaamadani lagu khiyaamaynayo waxa weeye, nimankan ninkaa la leeyahay ina Cabdishakuur, ninkaa la leeyahay Sheikh Shariif, ninkaa la leeyahay ina Cabdirashiid Afqalooc, Xasan Sheikh, ninkaa la leeyahay maxay ahayteen nlagaen Khayre Duufle, waxaa lagu qarinhayaa Soma Oyal, batroolkii Soma Oyal oo la qaybsaday. Dhegayst, Soma Oyal maxaa ma farmaajo naagtiisa Sheerin hodhalay ka gashay?
some oil wa reserve your area Somalia skale gas kaagi weey waxa la kale iibsaday degayso dulkaagi way wixii shaki laga gelinay in aadiga lahayn waxa Kenya inay leedahay maxkamaddu ugu tagi weeyday maxay tahay ila dulka aad ha iskale maxkamaddu way diiday inay Kenya taqto miinis waxa weeye aadaa idacweeyay dulka ana iskale way maxkamad ma tagayo way waxaad u abruuf garaysan dulka inay Kenya leedahay oo adiga ku haysatid dulkaagi ayaa muran gelisay si fiican digis dulki adiga aan lahayd badi aan lahayd ayaa muran gelisay adaa dacwo tagay adaana iskale gurigaagina adiga waay tuuga kugu qabsadayna waa Kenyaati rag la dhiilgarayna waa nimankan Soomaaliyeed ood qabiilada ku kala jeclaysanaysaan may fahmaysaan waxaan kala hadlayo ma i garanaysaan waxaan kala hadlayo digayso yaa la qiyaamahaya yaa laga dhigahaya qofaa sharci aqooni yaa laga dhigahaya dadaan waxba kala garanaynin yaa maxay tabeel loo sheegahaya yaa la rabaa in maxay teen inaan lagu tunto yaa hantidoodii boolbool loo kala iibsanaya waa shacbiyadii Soomaaliyeed takuun shiga waa shacbiyadii Soomaaliyeed oo baahan gaaskoodii iyo batroolkoodii iyo badoodii iyo khayraadkoodii ayaa boolbool maxay tahay loo kala iibsanaya ma fahamsantahay marka waxa weeye waxa arintan u soo galay waxay tahay maanta Soomaaliya badan disbuud ma gali karto badan la iskuma qabsan karo badan maxay tahay la iskuma qabsan karo la iskuma haysan karo badda waxa iska leh dalka Soomaaliya qaarada Soomaaliya ku tahay xuduudka Soomaali bay ku taala Kenya kuma taal Kenya bad ma lahan Bambaasa waxay ka dhacday dad kale ka dhacday laakiin adiga inay ku dhacday rabtaa jaala Soomaali yaa marka ku dhacaya oo ka iibsaday oo heshiis la tuugada oo maxamed farmaajo kula jiro waxa weeye waa Xasan Cali Khayre waa ina Cabdi Shakur waa kan ina Cabdi Maneel Cabd Rashiid lalay afqalooca ee iska dhigaya siyaasiga la wareysanahay waa Khayre Duufle waa maxamed farmaajo wa naqtiisa wa Fahad Yasin ya marka loo been guurahaya shacabka Soomaaliyeed ya maanta gacantiisi ku bixinaya badii Soomaaliyeed in qayb laga siiyo maxamed farmaajo ya raba shacabki Soomaaliyeed inuu khiyaamo oo yiraahdo Soomaaliyeey badii baan idin soo celiyay qaybna badi Kenya la siiyay qaybna anaga qaadanay markay badda anaga malihiin Kenya iska lahayd marka qaybta nala siiyay raalli baan ku nahay badda Kenya iska lahayd Soomaali ma lahayn way faamsantii Soomaaliye Soomaali ay ma qashaan waa khiyaamo bareer cad ah raggan jooga heyk ee u dhahayo maxamed farmaajo anaa soo diray mas'uul iga yihiin waa tuuga la shaqeeya Kenya Kenya shacabka markay xasuuqaysay gedo maxamed muxuu u hadli waayay muxuu waran waayay shacabiyada duqeynaysa inuu tuug yahay idin sheegaya hantidiisi Kenya taalaa Fahad Yasin hantidiisi Kenya taalaa Xasan Cali Khayre hantidiisi Kenya taalaa Sheikh Sharif hantidiisi Kenya taalaa Xasan Sheikh hantidooda Kenya taalaa tuugada dalka ina Cabdi Rashiid Kenya fadhiyaa Imaaraadka ma maqlaysaa maxay ahayteen kulli tuugada waa arkaysa kii ninkii ugu dambeeyay waa roob la fiigsan oo macawista xirhay marka yaa la qiyaamaya shacbiyadii Soomaaliyeed ana arrinta u soo galay waxa weeye inaa idinka jaahil bixiyo oo idin sheego confuse baad ku jirtaan raalli baad ka noqonaysaan marka waxa weeye markaa u tagtid qareenka oo dacwad u geysatid qareenka dacwadi uu kaa qaadayaa laakiin hadduu ku xukumo siduu rabo kaa yeeli karaa hadduu ku xukumo ma diidi kartid markii adaa geeyay dhul adigaa leedahay ayaa tiri dacwaan leeyahayo disbuud baan gelinayaayo Kenya iyo Soomaaliya isku haysta dhulkana Soomaaliya iska leh waa khiyaamo inteeda leeg waa khaa'inimo inteeda leeg ma fahamtay Soomaaliyeey arrintaa idin kugu soo galay waxa weeye inaa idinka jaahiltay dowladaha galbeedka iyo Kenya way ku xiran yihiin badda Soomaaliya iska leh may gartay raggan isu soo raacay ee raba shacbiyadda Soomaaliyeed inay khaldaan oo khiyaamaan
oo idiin been guuraan uu maxaa ma farmaajay seekiin dhigo nin waddani ah waa baddiinnii oo la rabay in la kala qaybiyo kenya qaybteed in la siiyo markay kenya dacwadi waa diiday badda anaa iskala hay tiri gurigaygii waayay tiri soomaaliya igu haysatay tiri way diiday kiiska iska waashay adiga gurigaagii inaad dacwad geysatid ood ogolaatid in lagula qaybsado guriga adigaa deganeed see ku yeeshay khaa'innimo ma tahay tuuganimo ma tahay doqonimo ma tahay jaahilnimo ma tahay waxyaalaha idinkala hadlay marka marka caqliga idinka maqan anuu igu jiraa caqliga aniga maqanna walaalahayga soomaaliya ku jiraa taa garta khaa'in weye maxaa ma farmaaje maxaa ma farmaaje baddaan nus mitir ma bixin kartaan haddaad ogolaataan maxkamaddaad taagan tihiin raggaad u dirtay ku ogolaatid in kenya haaf la siiyo khaa'in baa tahay baddaadaa gacanta ka bixiyay maxaa ma farmaaje waa in ay diidaan nimanka jooga uu soo diray uu ka mid yahay ninka la leeyahay maxay ahteen ina qadar uu ka mid yahay prime minister ku-xigeenku ka mid yahay adaa mas-uulkaa maxaa ma farmaaje waa inuu yidhaahdaa no rejected bada soomaaliya iskale soomaaliya iskale one city meter lama siin karo haddaad siisid badda adaa bixiyey adaana mas-uulkaa adaana khaa'ina adaana tuuga adaana shacabka soomaali khiyaamay maxaa ma farmaaje adaa khaa'ina isagaa tuuga soomaaliyay maxaa ma farmaaje tuug farihiisa kale hadahay wa khaa'in waay haddaa idin sheegayaa weligiin ma baranaysaan afar sanuu idin haystay sanadkii shanaad buu ku socdaa khaa'in waay haddaa idin sheegaya tuug weeye way isla wada shaqaystaan kulligood way is ogyihiin kulligood badda soomaaliya haaf in loo gooyo kenya ee gaaskeeni laa qaato inta kalena waxay tiri anaa kasoo ceshanhaya arrinta lagu heshiiyaa idin sheegahayaa inta kale hadday maxkamaddii ii gooyso inta kalena kasoo ceshanhaya marka shacabka soomaaliyeedow ama arrintan ogolaada ama ka bannaan baxoo diida maxaa ma farmaajo gacantiisa ay ku baxaysaa haddaad ogolaatay one centimeter in kenya la siiyo waa inaad dacwadda ka noqotaan reject waa inaad siisaa haddaad ogolaatay maxaa ma farmaajow gacantaaday badda ku baxday adaa tuuga soomaali ahaanadeeda iyo magaxumadeedana meel kasay ku oolaanaysaa i don't care aniga adiga waxaa isku nahay laakiin shacbiyaddayda khiyaamadaa khiyaamaynaysad waa inaan ka qabtaa waa inaan shacbiyaddayda iyo dalkayga ilaashtaa ma siin karta one centimeter ma loo goyn karo kenya noomala nolooma kala khasaare qabo gurigaan guri soomaaliyeed waay baddaan bad soomaaliyeed waay bad kenyati maaha dacwada waa inaad ka noqotaan rajecti saartaan kenya waa diiday dacwadii inay kasoo qayb gasho minis kenyana iskale weeye badda adiga malihid weeye adaa ku qabsaday dhul adigaa leedahay see maxkamad u geysay adaa iskale dhulka soomaaliyeede say maxkamad ugu geysay minis inaad shacabka khiyaamtaan minis waad iibsateen minis shicab dhowhan baad aragteen oon waxba kala garanaynin khaa'in baa tahay dayuus baana tahay dalka soomaaliya one centimeter kenya uma saxiixi kartid dalka adaa mas-uulka ah dalka adaa mas-uulka ah may garatay ha run baan idiin sheegayaa soomaaliyeed waa inaad ka noqotaan kenya hadday diiday maxkamaddii may garatay kenya waa diiday maraykanna waa diiday maxkamaddaas heeg mar la yidhi dhul laysku qabsaday dhegayso israa'iilna waa diiday kenyana waa diiday rejecti waa inaad saartaan waa inaad ka noqotaan one centimeter haddii la siiyo kenya ood shicabka soomaaliyeed been ugu sheegtid oo tiraada baddii baan soo celiyey ee baddeenii gaaskeenii batroolkeenii aad kenya haaf siisid adaa mas-uulkaaday aabbiyo hooyo ku leedahay i don't care aday aabbiyo hooya ku leedahay annaga kenya waxba isuma nihin annaga kenya waxba iskuma lihin dhulka soomaali soomaali baa iskale badda soomaali soomaali baa iskale jubbaland soomaali baa iskale nf d ingiriis baa nooga qaaday oo nooga xoogay soomaali baa iskale ma gartay adaa mas-uulkaa haddaada dacwadaas rejecta oran weydaan
lixda nin aad dirsatay, tuugada aad dirsatay, oo qadar ugu horeeyana mas-uul dalka ayagaa bixinahaya. Soomaaliya waa idin sheegay, taariikh weeye qoran, may garatay? Inta kalena way ku tarsanaysaa, may garatay? Marka waddan baayow shacabkiisow yaa kuu muslina, waddan baayow yaa u muslina, dal baayow yaa u muslina, shacab baayow yaa u muslina. Runbaa idin sheegaya, ana xaqiiqdaa idin sheegahayaa, xaqiiqdaan idin sheegahayaa. Adaa mas-uulka adayna aabihoy, marka waa khaayin dayuus ah, saa inuu khaayinnimadii ciyaal suuqiinta Fahad Yaasiin islaanta bilqana Khayre Duufle Xasan Sheikh Sheikh Shariif in Cabdishakuur maxay ta Fahad ninka leeyahay Rooble Fiigsare kulli waa tuugo khaayimiina dalka iiminhaya. Dalkan waxa weeye gurigaaga dacwad ma geyn kartid, hantid aad adigaa leedahay dacwad ma geyn kartid, laakiin qofka kugu qabsada waa inuu kugu dacweeyaa. Laakiin gurigaaga markaad geysatid maxkamad, adduunka waxaa lagu arkayaa animaal inaad tahay, doqon inaad tahay, jaahil inaad tahay, maa garatay? Marka gurigoodii bay iibsadeen, shacabiyadii bay rabeen confuse inay geliyaan, sawiray soo qaadanahayaan, qabiil bay niman ugu taageerihayaan, baddaadina waa la qaadanahayaa, haafna Kenya la siinahayaa, inta kalena Kenya soo ceshanayso, lacagtina qayrinka lagu kala goosanahayaa. Some oilna blog blog baa loo kala iibsaday, sharing order baa lagu yahay. Waxa weeye waa khaayinnimo, waa tuuganimo, waa jaahilad fawziya. Arrintaas hadday gashay tiri dacwadaanaa geeyey, jaahilad weeye, jaahilad weeye. Guriga Soomaali baa iska leh, Kenya iska malahan. Kenya guri ay leedahay kuma haysano. Tadii sheegaya Soomaaliyeey, barkee guriga adiga leedahay haddaan aniga kugu qabsado, adiga maha maxkamad inaad geysid, aniga inaan ku geeyo weeye. Barkee gurigaagii baan kugu haystaa, hantidaadii baan kugu haystaa, xoolahaagii baan kugu haystaa, laakiin adiga waa ishubtaa inaad guriga adiga leedahay, hantidaada gurigaaga inaad adiga leedahay waa ishubtaa, laakiin iguma dacweynaysta aniga. Taa weeye caqli xumada Soomaali taalla. Dowladaha galbeedkana Kenyay la jiraan, dowladaha dariska Jabuutina Kenyay la jirtaa. Marka dadkan waxaa hogay ee maxkamadda ka yiri neefka Jabuuti fadhiya, ee corruptionka u fadhiya, ee lacagtii Mareykan foojir ka dhigahaya, ee maxay haytan boqortooyo Jabuuti ku haysta. Markee dalka Soomaaliya waxaa gacanta ku haya Ismaaciil Cumar Geelle, bay fahamtay? Ismaaciil Cumar Geelle iyo Kenyana waa walaalo, waa saaxiibo. Waxaa loo heshiiyey marka Ismaaciil Cumar Geelle badda halkaas ah oo maxay tahay reerkaas maroon leeyihiin oo Soomaali waqooyi inuu qaato baddeenina inay Kenya qaadato, waa la iskala qaybiyey marka. Meegar ha, waa la iskala qaybiyey marka. Barkee waxaan lii arkay juhalaa aan weligood wax baranin, ee dhagaxiran, ee jaahiliina aan waxba kala garanaynin. Marka ninka arrintan soo qorsheeyey in dhulkaagii adiga maxkamad geysatid oo adduunka kugu qoslaan waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa doofaarka haysta Jabuuti ee marba Maraykanka iyo dowladaha gaalada iyo qaramadii midoobay marba ruwaayada u dhigahaya. Markii adduun ma ka dhicin nin gurigiisii asaga dacwadda aadahaya. Taa weye midaan ka hadlahayo. Marka khaayin weeye maxamed Farmaaje, you have to reject it. Waa inaad maxkamada tiraahdaan one space haddaa siisaadaa mas-uulka. Khaayin baa tahay, tuug baana tahay maxamed Farmaaje. Anaad ku sheegaya xaqiiqdaan ka hadla, yaani kuuguma hiilinahayo uu kula dhashay, may gartay? Naagaha lacagta soo siinaysidna ee madaxtooyada kuu deganna adeer xaqaan ku leeyahay inaad kaasoo horjeeso, tuug khaayinaad tahay. Dalka raba inuu iibsado, dalkana gacantaada ku baxayaa, dalkana gacantaada ku baxayaa, ma garta? Cid wax iga qaadi karta malaani, aan Ilaahay ahayn wax wax iga qaadi kara ma jirto.
خاين باد تاي توق باد تاي نين إيشي هذا متيت دقن واحد تاي ما جاها قالوا شق استمحن في الباتشو ربك وشيء يا شعبية ديدا الصوماليات كل واحد وده شعلاني قليل نتت ما أركو صومالي نمت بيت هاي ما يقرطي وادل كيجة وادل كام كل شيء وادل كام كسوة برباري وادل كام وح كسوة برتي وادل كام كسوة عقلية استي حق ويجينا إلى شتى عقل جيدين كم قد إن عيد كسي عيد يا وحق حقيقة لدينا شيء حياة وابيه كما نبعان نيك جاهل كي نكا نغي أدون كي نلقو قصر يدي سمي أدون كي نيد اللي يعمل يدي سمي أدون كي حاولا يدي كا نغي عوان يدي كا نغي قيرين كوكا قيب ستين سوما أويل غاس كي شعب كا سوماري سوما أويل محكمة إنا جيسان وأدون كي نلقو قصر وإسماعيل عمر قيل لي ودوفور كعلوشة ويل لي ودوفار كتوقة ودوفارك مريكك العقد هذي فوق جيرك قصميني ودوفارك أركك حسد قودية ودوفارك مالين بالروايات أنك النور ديك ما قرتي أرنتان سومالي لانك دعضين أرنتان سومالي لانك دعضين شعب كان إلا تلحيلو شعب كان كوفر قلبات إلا سعانا لغا تلحيلو رأيقا وحاكيان إسماعيل عمر قيلي إيه رموت سببتا أوكو كان ناينين شيق هيا ما دام محيطن FBI دي مريكن كايد أساق الانفستيكيشن لغو هايو لعاقة كوربشن لغو قبطي لعاقة فوجيريو مريكن وكو بكري لغو قبطي ما قلت تاينا وصلك كو هايستو دالكي صومالي حيبا هايدنا تاينا كيب سري سرتي مريكن كيبن لغو دينا او بحيي اللغو دبا دقيني هاي محيطن سلاما بانك اللغو دقيني هاي لعاقة فوجيريو لغو قبطي ما قلت ايو وحولها لموسى بيحي وحير موسى بيحيو سلام وانا لغو دقيني هاي هرمود هنو فكتو دقيسته هرمود هنو فكتو شعبية دان مساكيمين تا اكنو لاس عانو تلحيل تلحيل سي انيقا اكشن كاليغو هايو فوكس كمرايكن كاو إساري تشون بايدن فوكس كو إساري انفستيكيشن كاليغو هايو باريتان كاليغو هايو سي اني سيغا سي جيريو سمي تلحيل داد كان ما دام اللاس عانا حوكو هيستي ما دام اللاس عانا داد بدن كد الشي ما دام آديق الدن بيقا الليد حي نغا سي جيدي مرايكن كيو يوان كي غرامي دي مدوبي يد محايتين محايتين أمني انترناشنال سكورتي كولي غا سي جيدي تلحيل سببتي بركي لتلحيلينا لقاضينا لقود دادي ماشي عرورتو دي هانتي دو دي سحو اللولة رقمي كون دواقة إن الدولتهين شعبية الصومالية باورنا كبحسين وطلبهان تقبيل كاليرادان حوكو هاي سطان سليفر إنه كويهين تلك إنه حكومتت اتراف رادين ايسد دولت مدح بنان إنه تاي قوة إنه لاد هاي توسي أدونك دقائست تدكي مركي الله تلحيلي يا أوسو قرمدي يا الله بدا بقوله كنسيي هرموت هرمود يا إسكاله وحا إسكاله محيطين أرقا كحيسو يا الله عكتك وفرتي هرمود إسماعيل عمر قال له أحمد نور جمعاله يا كساري محيطين ليسك أرقا كحيسو خير را كساري مركو ترام هايستي إسماعيل عمر قال له كساري باسبوركو واتي أحمد نور جمعاله أرقا كحيسو إلا هي مقالد مقتشق الحين هاي وهرمود دلك صومالي يايست وهرموت نقرتي هرموت هايستوست مرايكن كا يو ان كا يامني انترناشنال اني تهي دات عاونيس شعبك صوماليات وسياسة نقسي جيري يو ان كا يا مرايكن كا يعني ايه انفستيكيشن يو اياي ايقسي جيري وسياسة وحلو صوت الحيلي شعبية دان مساكي مينتا يدو مركان دريقة كودة لأي ايقارية دا كودة الحيلي يا صوت الحيلي هالقبيل اللي يرادو SNM موسى بيحي قبيل كيساه دولد ماهان وقبيل شعبية حوكو هاي سطا قبيلك الحوكو هاي سطا يا هوبيي يا عيدة مدانسيي اسماعيل عمر قيلي
هرجيس محيتن إن إن المحية هيتن محية أسنم وقبيل كيساق اللي يريهدو هذا اللي الشيء هيا وهل قبيل أو يو أسنم اللي يريهدو أو موسى بيحه جامية دقيست قبيلة عنك اللي لد الجنة حق إلا هو هيستو يا كان فكرة دان إن حق لو عبيديو إن حق اعتراف لو رياضي إن حق هايستان إن رجال حبسية دا حبسية وين كويال المحية هيتن سومالي لا الشيء هيا كويال إن رجال لو فول فولو ولو فرح مايو يا كان الرايقاس اسماعيل عمر قال له مصبيحنا وسيدقي قطرحت ومحيتين محيتين اهيت محيتين اهيتين محيتين سرطان فرنسيسنا واسماعيل عمر قال له قطرحت يا مصبيحنا والمادر وسيدقي نقرتي marka dhul baahante iyo warsan gali iyo guda biirsi waxaan idin leeyahay iyo Soomaalida kaleeto waxaan idin leeyahay tashada waxay dawlad yihiin i'tiraaf ilaayaan ma jirto hal qabiil asna ma hal qabiil asna ma dawlad ma noqoto hadaad go'aysaan qabiilkiina isaaqo asna ma waad go'i kartaan barbaro iyo burco waad go'san kartaan laakiin inta kale shaqo kuma leedin بورا ما عنده شقق ولا هين لاس عنا هذا شقق ولا هين سال يا سناك با شقق ولا هين بوها لا شقق ولا هين شقق كل مليهد ات اخص بكرتان ما جرتو وا اس ان ام وا اس ان ام وحن لا ياي باش عالم ك يو ان ك امن انترناشونال ك وحن لا ياي شعبيه د وقوي تكن ابيوسر بي كجيران وا ان اد كقبطان اسمو صبيحي اي امني كان لا ياي اسماعيل عمر قيله او اس ان ام اه اسماعيل عمر قيله وسياسة